asbuucii hadda la soo dhaafay dhexdiisa waxaa dhibatay hooyo da'deedu 60 sano iyo wax ka sii weyn 70 sano taqriiban ah. Caruur badan bay ka tagtay. Hooyada waan garanayaa, caruurta ay dhashayna waan garanayaa. Qabrigii baa la dhigay, hala cafiyaan. Wixii deyn ku lahaa ha sheegteen deyntoodii, maydkana hala cafi. Gabar ay dhashay oo weyn oo caruuro iyo qof weyn ah ayaa tiri hooyaday deyn baan ku lahaa, cafina ma hayo. Deynteeda in la iga siiyo maahane, cafin ma hayo, waa hooyadeed. Uurka ku qaaday, naaska u daysay, saxarada iyo kaadida ka tiraysay, maalinta Ilaahay la kulantay hooyadaasi oo ugu baahi badnayd in la cafiyo, ayay tiri cafin ma hayo, deyn baan ku lahaa, la iga siiyo. Waa asbuucii hadda la soo dhaafay. Hooyo aan garanayo, ilmaheedana aan garanayo, bal fuus. Dadka waxay joogaan mustawaha heerkaas ah ayaa bani aadamkii qaar ka mida ay marayaan inay cafiga uga bakhiilaan hooyadood oo ciidda ka hoosaysa. Ma yara kuwa kale oo wada dhashay oo maal dhaxalihii ka dhexeeyey oo qaar ay dhinteen, kuwii kalena ay leeyihiin aakhira Ilaahay hortiisa maxkamad la soo fuulahayaa. Dhaxalkii yarka ahaabuu waagi iga khiyaaray oo ay u quuri waayeen cafis. Ma yara, ma yara kuwa habeen iyo maalin ishaysta oo wada dhashay, ilma adeerka ah, walaalaha ah, habeen iyo maalin ishaysta, cadaawadda ka dhaxaysa laga yaabo inaysan ka dhaxaynin intaasoo ummadood oo kale aysan ka dhaxaynin. Uu jeclaan lahaa inuu halaagsamo, maalkiisu baaba'o, xabsi uu dhigo, uu dilo, uu tamaninahay. Maxaa lagu dirinahayaa? Damac wax yaroo adduunyaha lagu dirinahay. Ilaahay intaynu ka cabsanno aynu cafinna walaalahay. Nin baa masaajid ka dhagaystay cafwiga iyo maca qiimaha uu leeyahay. Gabadhiisii baa la dilay, diyadii baa diyaar loola ahaa, bannaanka u baxay, telefoon buu diray, waxba idinkama rabo, Ilaahay darteed cafi. Qof dhan baa laga dilay, diyadiisii baa diyaar loola yahay, Ilaahay darteed buu cafi. Gabarina hooyadoodoo dhibato qabriga ku jirtay cafiska u diid inay cafiso. Soo ma jirto. Saasaa bani aadamku u kala duwan yahay. Maxaa la rabaa marka arrinka in la faafiyo oo la baahiyo? Deriska laga bilaabo, qaraabada laga bilaabo, saaxiibada lagu xijiyo, sidaa in loo wado. Bishaan ayaysan kula dhaafay. Haddii walaalka iyo adiga wax idiin dhexeeyaan, maalmaha yeenan kula dhaafay. Tijaabi waxaad helaysaa deganaansho qalbiga ah, waxaad helaysaa barako cimriga ah, waxaad helaysaa deganaansho gurigaaga ah ayaa dareemaysaa, helaysaa tijaabi. Ilaahay inahayna waafajiyo. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana wa qina cadaab annaar. Allahumma inna nas'aluka alhuda waltuqa walcafafa walghina. Allahumma aghfir lilmuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat alahyaa'i minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.